gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sakada sheekh saciid maxamed faarax ayaa khudbadiisii salaada jimcaha maanta ku soo qaatay khatarta ay leeyihiin baraha bulshadu una leeyihiin dhalinyarada waxaanu fariimo kala duwan u diray waalidiinta dhalinyaradaasi isagoo sheekhuna digniinada ka bixiyey khatarta ay yeelan karaan waxyaabaha kala duwan ee lagu faafiyey baraha bulshadu waa kan sheekh saciid maxamed faarax oo arrintaasi ka hadlaya internetka wuxuu ka dhigay adduunyadii tuulo yar fasalka jooga qof jahilna jooga la xiriiraya habeen iyo maalinma kala lahaa waa goob aad dhex dabaalanayso oo meeliba meel ay ku dhiibayso waxaan dadajinayaa fawaa'id fara badan bay internetku leeyahay ama goobaha bulshadu waxaa ka mid a dadkii baan ku wada xidhiidhaya ehelkii baa ku wada xidhiidhaya silaturaxim nooc ka mida baa dhacaysa dadkii baa isku tacsiyadaynaya dadkii baa isu tahniyadaynaya waxa weeyaan qurbajoogii baa farabatay waddankan waa laga qaxay qof walba halkan fadhiya waxaa laga yaabaa shan lix waddan inay ehelkoodii qaraabadooda immediate ama ugu horreeya ay joogaan internetku waxyaalau fudeeya waxaa ka mid ah inaad ehelkaagii qaraabada kula xidhiidhayso maalanba walaalkaa caruurtuu dhalay aad sawiradooda arkayso inantaa walaalatihiin waxa ilaahay siiyey baad arkaysaa xidhiir baad la yeelanaysaa qoyskaabaad xidhiir la yeelanaysaa gacalkiibaad xidhiir la yeelanaysaa fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo noocaasa ayuu leeyahay wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo adduunkan aynu ku noolahay aad kala soconaysid maxaa adduunka ka dhacaya xawaadirta nooceeya maxaa cusub adduunka islaamka maxaa ku cusub dadalkii aan islaamka ahayn dhexdooda maxaa jira adduunyadu siday u socotaa maxaa cusub in la ibtikaaray ama la soo saaray oo aad la soconaysaa yacnii dowlad dhan baa lagu badbaadinayaa dowlad dhanna waa lagu ridayaa turkiga wataynu khudbado kaga sheekaynay berigii inqilaabka ku dhici gaaday waxyaalaha erdogan kaga badbaaday inqilaabka dee barahan bulshada ka mid ah sida dhammaantiin baa uga warhaysaan kadaalika fawaa'idda uu leeyahay waxa weeyaan isagoo dee daruurad noqday nolosha ka mid ah waxa weeyaan dawaa'irka xukuumiga qofka xukuumadda isagoo gurigiisa fadhiya ayuu dowladda iyo hay-adaha dowladda wixii hawle uga baahan yahay isagoo gurigiisa fadhiya uu qabsanaya taasi weli maynu gaadhin ilaahay waxaynu ka baryaynaa in isbeddelkaa cusubay uu keeno in qofku isagoo gurigiisa fadhiya uu rukhsadda gaariga uu ku wado jidiidsan karo oo uu rukhsadda shaqadiisa ama gurigiisa tagasku bixin lahaa ama cashuurtuu bixin lahaa uu ku bixiyo isagoo gurigiisa fadhiya oo akownkiisa ama wixiisa lagala baxayo way iman doontaa haddii ilahay yidhaa haddii uu jiro dalka dad ka naxaya u shaqaynaya oo daacad u ah oo ilaahay subxaanah wa tacaala kaga cabsanaya oo wax kaga cunayn waxna kaga qaadanayn laaluushna ka isticmaalayn ilaahay subxaanah wa tacaala dalkan dal horumar leh oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey ayuu noqon doonaa haddii ilahay raali ka noqdo waa meelaha haddaad jaamacad u baahantay halkaad ku yogeli lahayd ilmaha walkaa kaga ablay garaynayo oo jaamacaddu doonaya uu ka gelayo waa meelaha mu'tamaraadka iyo nadawaadka ee adduunka waxa ka jiriya muxaadaraadka hadday rag tahay hadday dumar tahayba waa goobo laga ogaanayo lagaga faa'idaysanayo dhibaatooyin fara badan buu leeyahay mawduucuna runtii khudbad keliya kuma filla ee waynu dee soo koobi doonaa wixii dambena insha allah mustaqbalka laga hadli doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay barahan bulshada ee la tegayo internetka waxaa kow ka ah inuu qofku mucallaq ku noqdo oo qofku addicted ku noqdo ama uu mudmin ku noqdo oonu ka maarmi karayn aanu ka socon karayn oo saacado fara badan dul fadhiyayo oonu cuntada haleelayn oonu salaada haleelayn oo horumarkii uu qabsan lahaa aanu haleelayn taasoo keentay xanuuno fara badan oo nafsiya waswaas bay keentay shaki bay keentay qofku inuu bacaysimo ayay keentay werwer bay keentay walbahaar bay keentay waana arrin la garanayo caana nin baa waxaa la sheegaya isagii xaaskiisu shaqaalay ahaayeen inantiisa ku ba'nayd internetka inay gasho halkaasay jaadka ka geli jirtay inamay kala sheekaysan jirtay nolosheediiba wuxuu lixda saacadoodii hurudda mooyaane nolosheedaba waxaa iska lahaa internetka reerkii baa muraaqabeeyey waxay arkay sida xun ay u socoto internetkii bay guriga ka jareen laptopkiina way ka qaadeen doorka saddexaad bay deganeedoo way iska soo tuurtay labada lugood labada gacmood bay ka jabtay markii la wareysteena waxay tidhi noloshaydu waxay ku xidhan tahay internetka caalamkanaan ku noolahayna ma doonayo caalamka khayaalka ah qofbay internetka iska gelaysaa cidda doonta iskala sheekaysanaysaa meelba meel bay u dhiibaysaa caalamka khayaalka iftiraadiga een jirin ayay ku raaxaysanaysaa ay doonaysaa inay ka mid noqoto ma doonaysaa inay noqoto heblaayo hebeldhalay oo iskuulkaa tagta ama jaamacaddaa tagta oo guur diyaargaroobayso oo hawshaa waddo oo magaalada degan ma rabto marka internetkii wuxuu noqday wasiiladu qofka bini aadamka waaqican uu ku jiro uu kaga baxo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa